سمينيسا ادي غورغا ورنمهاد ما ادينا ها ان انتيدي هلكا ان انت غويان وان اركينا وخي دحي دونا يدي عاكف مردو اسفرون مركيدنا مروغا كموقت سسان لسير جوغيا اورن اها حرام يا اخي ان شاء الله بيني اني غنا دمات كيغ سدا ما نكون دونا ماي هوي حريرك انت شو كدغن ياي ارنت انت ويناني نو هنا دمسان اول كان اني سا ينا موقت الى اي حلوي مقيه طلبنا غورغي سو مو سو قادين هاي aniga waxa ila fiican abaadi wax culays inaad nasaarin hadoo asiga qaldayna aniga waa arkayna is umoogid markuu ku baray ahay aniga naga warsu gaadigana haya aniga waxba ka walwalin arinta anaga ayaa joogno wax walba se u dhacaan tiktakada oo kula soo socodsiina haya haya oljan taktak wax ma kugu soo sheegay laakiin sa ana wax walba taktak kugu soo sheegan qodana ka yaro hada iskuul aan lahayn aruri haddii baxaysan aabiishan dadda u sii qaada xogaa dharo nadiif ah kugu dhixridey teeda kale oo dugtina ayaamahan dharka iska ma bedelin way ku iska gooyeen tii xumeeda taajirada haydii u dhawayna maryo umay iibinine haa okay nante duwan aan muusey leekisani waxna isku dayay aabiinan dib u soo celiyo soomaaha haa haa ma salaam haa nakeen ha horhano orhankii dibka badnaayo amma da hadhay ka badnaa maxad sidan igu sameeyneysa orhan qurux badan oo alle ilaahayo an nabush quruxay waxba haroorin bas waa dagaal iyo fowdi iyo qas iyo qayl inta ku dhamaadeen hadda mar isfurnay waxba qof walba wadadii soo raacmo aakif adiga daqan ma tahayna 20 sano dad isqabay ayaana xogaa ir murug muujiyaqay ilma ayaana ga dhaxeeyo san ina u faraxda waa laga fiican yahay awaqi mana cunuga muhiim u yahay adigana muhiim ay tahay shataarka naga dhax bilaabin macnaha arinta furinka aniga inaan ka raxsanayn may kula tahay baaruud qaraxday amala uu naxan ku dhahay baaruud qaraxday abwa idin bari adii hooy maxkamad xataa suu dhax dagaalna ogyaraan xataa codkiina hoos u dhiga dadkeedii maqli hooyada waa iska taqaana waa naagti fursad ay u wareerto haddii hesho dabad ii qabanaysan ku dhamma iiga kala joojinaysan ku dhamay kala joojinaysan aragbal ilaa hadda ayuu wada madam a isfurna ani adigu ogahay isma dagaaleen maxay yar wax suu ma kan jiro moogtahay asxaab caadi ama saaxiib caadi waa noqon karnaa taas wax weyn ma of aakifiga dhaafiyaaqay asxaabnimada aan kaaga baahanahay maxay tahay asxaabintii ku filan waa haysta nacas ma asxaab la noqonaya aniga nakeen wiilkayga ahayna wad tahay aab maxsan salaam wiilkayga waa ku riyan jirtan anoo furay maanta ma furino ilaahow adan mahad iska leh tan ba dad iga dheeres alxamdulillah iga tagta ahoy maxaa ku bariya ahoy qurux sidaan isku sameeyno ninkan ma u baahnid ay soomaahan waa ka maaranta waa iska furtay taa kale intaan oo sanan maxaa ula noolaynin xaaladan ku giliyaadi waa runta wiilkayga ninkaan uma baahne waan ka kaaftoomaa wiilkayga ahoy uma baahnid waa ka kaaftoomi kartaa ahoy qurux fiiri haddii qof kale u baahato waxay ka dhigan tahay anigoo dhintay aniga kula joogo lugahaagan oo ku istaagi kartaa cid binaadan kale uma baahnid waan iscaawinayna hooyo marka ha igu walwalna hooyadeed quruxda badneed okay tartiib hooyo macaan niida kharushag wiilkayga qaaliga ahaayo cid aan u baahanahay ma leh aniga nasiib ayaan leeyahay adiga haddii aan buku dhale hooyo taas way qorneyd soo maaha aniga wiilkaaga inaan noqdo teeda kale waxaan rabaa wejigaaga quruxda badan mar walba inuu faraxsanaado aabbaheena kartidaada aa isaga furtay taas la u fikir waa runta wiilkayga waxba ha ka cabsanin hadda aniga caadi ayaan ahay waa taas oo maaha hadda caadi tahay iskuulka aadaya laakiin xaaladu horeda ku jirto kula jooga maya wiilkayga maxaad saas uga cabsanaysaa asxaabteydaan qaxwo ayaan rabaa inaan karsado kadibna asxaabteyda ayaan gruubkuga dhex sheekeynayaa aniga waan fiicanahay okay beelo waa hadda saas leedahay kaal laabtiga wiilkayga okay taksi soo socdo taksigaana ku saarayaa waayahay okay hooy quruxa iga murgiya hooy macaan hayde wiilkayga naxariista badan aniga waan fiicanahay ha ii walwalin ab hooyo ku soo dhiibta boorsadaana inta maadaam dhar nadiif ah oo kuugu jiro ugu dambeyntii khayre ba samaysay beeda laakiin waxa ogaahaysay intii saang ay ku sii socota markeeno wax uu hagaagay hab yaraatay ma jirto asaan leway
waa ku baryaa sidaan ha isku ciqaabina. Waa ogahay aab macan, ad hooy waa uxiisa. Dabcan waa uxiisa, igaarkayga waa ogahay aniga. Maxaan sameeya maadaama aan isqabno? Inaan uxiisan waa ku qasbanahay, laakiin saas ee tahay guriga aan deganahay dadko dhan waa ka saaya. Adeeg, laakiin se ugu adkaysanayne bacaanu ku jiifanoosa dhibaatasoo kuuma keenayaan waxaas. waa ku qasbanahay gabartay inaan u adkaysta, macnaa bacda adjeegas wili bac dhiiq lahayn ku jiiftaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maadaama naag been sheegaysa mininkeeda aan joogin. aniga hal midaan ku dhaada, laakiin ayaga xanaaqiya. maalmihii ugu dambeeyey aniga khalad ayaan galay. haddaan saas ee tahay adiga waad icafisid, iyadadii ma cafisid. midaan dulmi soo maha nadir. ma aha, ma ahan ku dhahay igeerkii. xaq dara wax la dhahaya ma aha. qoftaan teeda kale adiga haddii dembi aad gashay micnaha waa soo xasuusatay inaad dembi gashay. saas ee tahay aniga kugu cafiyey. laakiin iyada qof weyn waaye dembiga ay gelaysan waa ogtahay. maalin kastane waa waddaa ma ka soo naqo hooso. marka qof weyn maalin kasta dembi galaaya ixtiraam meeshay loo hayi karaane man lis ag joogi karo. waa ku qasbanay inaan ka soo dheeraada. marka maanta xataa miimaanaysi miyaan adarishay? maya igaarkayga, maya. xataa inta mustaqbalka ka dhima marka weyna maaha mamulyahay. sidii ahaataba hadda idinka iskuulkiina inaa adiina loo baahan yahay anaga waa fiicanahay. baxayahay yallah yallah. adar macana waad ku maasantaa maadaama anigaad ixfisay sababtoo adigaa noogu weyn. igaarkii ad waxay dhaadi waxaan ma ku soo celcelinay. saas ee tahayna waa ku aminay. marka adiga igu soo celcelinay. ballan waa idir kuma soo celinayo. igaarkayga libaxa ahay fiiri dhaqsahe. maxsalaam adar macana. waxbarasho wacan yahay. amar markaa marka xigto adigu waa inaa horteeda socoto. subax wanaagsan ardayda atamaan college wax ka barato dhammaantiin. waxaa idin leeyahay subax qurux badan, cashar qurux badan, maalin qurux badan. gudahayga ma ku yeerooyaa mise idinkoo dhanaa ila makhluusiin? aniga waxaan ahay arday idin la mid ah, magacaygana waa Duruug Atukul. waxaan idin rajaynayaa maalin qurux badan. raadiya iskuulka waaye aniga iyo Duruug iyo macal buraaga ka wada hadalnay.